mid ka mid ah beelaha dega gobolka Kiiraan ayaa maanta shir ku yeeshay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Kiiraan. Shirkani ay ku yeesheen magaalada Beledweyne xarunta gobolka Kiiraan ayaa waxay ku sheegeen in xiriirku u jiraan maamulka Hirshabeelle la markaana ka madax bannaan maamulka Hirshabeelle waa kuwaana qaar ka mid ah odayaasha oo la hadlay warbaahinta. Waxaan marka ka duuleynaa qodob qodobadii ka mid ah oo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku yiri waxa kaliya u soo tartami karo madaxweynaha Hirshabeelle beesha xawaadle oo qur ah, taasoo ay ka aamuseen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu oo aan u aragnay in ay tahay colaad qarsoon oo la soo magoogay. Sidaas awadeed waxaan go'aan ku gaarnay mar labaad inaan halkan ka qeexno qodobo saddexa oo kale. In aan abaabul dagaal oo ahli ah sida ay wadaan shakhsiyaad khaasa oo ku nool degmada Jowhar inaan la abaabulin dagaal ahli ah oo sokeeya oo laga taxadiro lagana digtoonaado abaabulka qaabta daran ee ka jira Jowhar. Midda labaad, si xasaradda jirta loo qaboojiyo oo aanay kor ugu sii kicin, waxaan soo jeedinaynaa in la hakiyo oo labada gobol labadooda barasaab ay ka taliyaan ilaa amar dambe si toosana dowladda dhexe ay u hoostagaan. Saddex, si ummadda loo gaarsiiyo doorasho iyagoo dooranaya awooddooda iyo xaqa ay u leeyihiin inay wax doortaan si ummadda loo gaarsiiyo xilliga soo socdo. Haddana aanay habboonayn in la abaabulo colaad sokeeye. Sidaas awadeed, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa xasarad kastoo jirta in la qaboojiyo, inaan colaad la buunbuunin, in ummadda Soomaaliyeed aan la iska horkeenin, inaan wax beena la sheegin, in xaqiiqada jirto oo dhabta ah laga hadlo, dowladda curdunka ee hadda jirto inaan caqabad hor istaagto shaqadeeda lagu abuurin. Sidaas awadeed, Jowhar barasaabkeedu inuu ilaa amar dambe ka shaqeeyo, Hiiraana barasaabkeedu ilaa amar dambe inuu ka shaqeeyo. Inta laga yegleelayo golo walba rabitaankooda laga bilaabo saacaddaanne, gobolkani waa laba gobol, waxaanu yahay Hiiraanland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Toone Ciilaw, Telefishinka Caalamiga, Star TV, Beledweyne.